Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle iyo kusimaha Wasiirka Maaliyadda ee Kenya Ukur Yatani ayaa saxaafadda u sheegay in aanu marna istaagi doonin ganacsiga labada dhinac, waxayna ku soo bandhigeen hadalkaasi shir jaraa'id oo ay dhowaan ku qabteen magaalada Washington ee waddanka Mareykanka oo uu ka socday shir sanadeedka hay'adda IMF-ta. Kenya waxay gacan ka geysanaysay in muddo ah arrimaha dhinaca bini'aadanimada ee Soomaaliya waana sii wadaynaa, ayuu yidhi Ukur Yatani. Kenya ee Soomaaliya ayay u dhaxaysaa dacwo dhinaca badda ah oo hortaala maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyadoo dhowr jeerna dib loo dhigay, inkastoo go'aankii ugu dambeeyey ee ay qaadatay maxkamaddu uu yahay in dacwadda la dhagaysto bisha Juun ee sannadda soo socota ee 2020.